xisbiga talada dalka ayaa ee kulmiye ayaa xafiis cusub waxa uu ka furtay degmada 26 ka Juun gaar ahaan xaafada Galjano waxana furitaanka xafiiska cusub ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye Maxamed Kaahin Axmed agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Qadara Xaaji Geed wasiir dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Yuusuf Karas gudoomiyaha degmada 26 ka Juun iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan waxana ugu horeyn halkaas ka hadlay qaar ka mid ah haweenaha xisbiga kulmiye ee xafada Galjano iyo gudoomiyaha degmada 26 ka Juun waxana hadaladoodii ka mid ahaa kulankeenan khayrka qabannu maanta ku furanayna inaan ku soo casunay gudoomiyaha ku xigeenka Maxamed Kaahin Axmed Mujaahidka xafada Galjano annagoo magaceeda ku hadlayna waxaanu weydiisanaynaa Ilaahay guul Soomaaliland guul guul Soomaaliland Juunna guul qarankoo dhanna guul xafadan waa 26 ka Juun waa xafadii Galjano waa xafada umada oo ku dhashay Muuse Bihi Cabdi waa xafadaha way ka wada hadlaysaa Masha Allah marka waxaan leeyahay haweenaha Galjano waa haween aad iyo aad isku abaabulay waa haween aad u firfircoon waa haween aan la qiyaasi karin firfircoonidooda iyo hawlkarkooda siday yihiin marka waxaan leeyahay xaafadaha kale kulli inta degmada ay ka kooban tahay in sida ay xaafada 26 isku maamusho Galjano inay kulligood isku maamulaan waxa weyn xaafadani waa xaafad qiimo badan ololayaasha kulmiye in badan bay ka dhex tilmaanaanayeen maantana aad baan u aaminsanahay in codkii iyo cod la mid ah ay la iman doonaan runtii aad baan aaminsanahay sidoo kale waxa iyaguna halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada ee Soomaaliland Qadara Xaaji Geed iyo wasiir dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland Yuusuf Karas oo sheegay in ay soo dhaweynayaan furitaanka xafiiska cusub ee xisbiga kulmiye anigu xaafada Galjano mar ah dadka deegaanka ah xaafada Galjano waa xaafad aad ugu caan ah kulmiye waa xaafad aan la dardaarin dardaaran xaafada Galjano ma baahna waa xaafad laga fur doono xafiiskan iyo xafiisyo badan oo kalaba waxaan leenahay waxaan isku ognahay saad haydeen iyo si ka sii fiican xaafada Mujaahidkiiba ayaa dhex degan hooyadii oo garanaysan xaafadoodii waa tan dhammaantii marka waxaan ugu wacyigelinaynaa maanta maxaa maanta inoo yaala maanta waxa inoo yaala si kaarka loo qaadan lahaa qofka maanta kaarka qaadan waaya waxa la yaala wuxuu u qabanayaa horta xusbina ma jiro inaguna hadda xusba kulmi uma nahay maxay noogu helinaynaa waa kaarka dhammaanteen intaynu halka joogto waxa laynooga baahan yahay inaynu noqono daneeyaashii kulmiye ee qof kastaaba isuga halkuu joogo isku xusaarayay kulmiye waxa u dhaqanayo caado ahayd in shaqsi kasta oo kulmiye ahi uu gaarkiisa halkan hambalyo u dirayaa ama aan u marinayaa dhammaan dadweynaha xaafadda Galjano oo runtii xaafad ka sultan xaafadaha kale ah gudoomiye xaafadan anagu hadii jeer waxaanu halhays u leenay ciyaala Galjano haddaad naga maqasho nagama aha caruurnimo laakiin waa qabyaaladiid qabyaaladaanu kula dagaalanaa marka aanu leenahay ciyaala Galjano marka Galjano waxa caan u ah anigoo boqol jiray imika degan haddana weli haddii la weydiiyo waxay dhahaan reer Galjano oo haddana aan deganayn waayo waxay tahay waa xaafad ku soo barbaartay in ay walaaltinimada taqaano inaan qabyaaladii ka jirin in dadku ilbaxnimo ay leeyihiin gurina ma yaqaano guriga ku xiga cidda uu yahay laakiin inuu Galjano yahay uu ku yaqaano maantana waxaan ugu dareenaa ilaa 7 sano u dambeeyay inuu xisbiga kulmiye yahayna uu yaqaana waa mid kale iyaduna ku soo biirtay marka ciyaala Galjano ciyaala kulmiye aan isku dareenaa hadda kadib hadii aan la qatoo kuntiye gabagabadii waxa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ayaa ee kulmiye Maxamed Kaahin Axmed doorashadii bisha jaddiisa November horeteeda dhacaysay waxba kama hadhin laakiin waxa maanta ka horeysa kaarkii la qaato maanta waxa la iclaamiyay in sabtida gobolkan Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer oo labadii gobol ee ugu codka badnaa ah in kaarkii laga qaadanayo sabtida waxaa loo baahan yahay marka kaarku waa kow marka ugu horeysa qaranku wax taraya oo waxa alla soo saaraya tirada guud ee qarankan cod bixiye ka noqonaysa mar labaadka qofku xisbiga uu taageersan yahay ayuu wax u tarayaa markuu kaarka qaato mar saddexaadka cidda uu doonayo inuu codka siiyo musharaxa uu doonayo inuu codka siiyo ayuu wax ku taraya
عبد القادر محمد وحسن ستار تي في هرقيسا.